waa tahay daawadayaal markana waxaan tageynaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle maxaa lagu hargalay maanta maxaasa la hadalhaya waa tan wariyaha RTN ee Xamdi Dool hargal wanaagsan Faxi Cabdalla moomin jibiga guud ee magaalada Jowhar hadii aan ka sheekeyo waa u dagan yahay hadii ay ahaato amniga waxbarashada iyo caafimaadka maanta barnaamijka hargalka RTN waxa ay la qabsanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waafaafinta xukuumadda Hirshabeelle agaasim maxamed qulmiye agaasim ku soo dhawo barnaamijka RTN hargal wanaagsan waxaan warbixin naga sitaa xaaladda guud ee Hirshabeelle iyo gaar ahaan wasaaradda waafaafinta marka hore aad u mahadsan tahay doon inta RTN waa rubi jamaadilna barnaamijka hargalka oo dhawaay hada uu maasuusay sida markasta aan waxaan aragaa inuu soo qaatan barnaamijkan arrimaha Hirshabeelle intaas kadib wasaaradda waafaafinta dowladda Hirshabeelle waxay maalmihii ugu dambeeyay baay waday horta howlaha wasaaradda waxay waxaan muhiimadda kuwa saartay waafaafinta barnaamijka istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda iskaashanayaan barnaamijkaas oo qayb ka ahayn waxaan u hadlaynay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin dadka laga wacyigeliyo arrimaha amniga siyaasadda arrimaha bulshada oo isugu jira caafimaadka iyo waxbarashada iyo sidoo kale dadka laga wacyigeliyo arrimaha qabyaaladda barnaamijkaas oo noqon doona runtii barnaamij socon doona 2018 ilaa 2022 muddo soo socday waxaan rajaynaynaa in goor dhow uu soo gudbo xarumaha dowladda oo ay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ay kow ka tahay shirkaas markii istiraatiijiyadda qorsha degrinta qaranka runtii wuxuu muhiimad weyn ku yahay dadka Soomaaliyeed inay gaarto farriinta dowladnimo in la ballaariyo nidaamka dowladnimada in la gaarsiiyo gobol degmo ilaa iyo tuulo si dadka ay u fahmaan nidaamka dowliga wuxuu yahay waxaa loogu hadli doonaa arrimaha qabyaaladda dhibaatada ay leedahay waxaa loogu hadli doonaa arrimaha amniga la dagaalanka argagixisada sidoo kale dhalinyarada in lagu wacyigeliyo inay nabadda qayb ka noqdaan arrimahaas oo dhan ayaa barnaamijka uu socdaa waxaan rajaynaynaa marka insha allah inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan la kaashanno media barnaamijkaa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 
dhinaca kale sida kada waa jiseba wasaaradda faafinta islaan maal waa mushagnay waxaa gelinta telefishinshabelle runtii isagana fiican maraayo waxaan rajaynaynaa in goor telefishinka aan soo gelino haddii aan layirahdo aan soo gelino waxaan muxuu ahay arrinkaas kala kaashanay khabiiro fara badan oo muxuu ahay saxaafada haddii aan lahay kuwa heer federaal oo caasimada soomaaliya iyo dad kale oo deegaanka ah arrintaas iyadan haddii aan layirahdo xooggan saarayna insha allah waxaan rajaynaynaa dadka si ay u helaan wacyi ay la qabsadaan in telefishinka dowlad goboleedka muxuu ahay aan bannaanka keenno arrintaas marka waxay guul u noqon doontaa gudaha shacabka soomaaliyeed gaaraan waxay guul u noqon doontaa farxad dadka reer shabeelle oo deegaana reer shabeelle ku nool oo runtii muddo badan weydiinahay qorsheheena telefishinka muxuu ahay xagga maxamed oo maraayo marka howlahaas oo noosha haddii aan layirahdo waan rajaynaynaa in shirka ugasiya bada guulaysa insha allah run ahaantii hadda qorshahan isaga ugaa socoya waxyaabaha aan kusoo balmaa ka mid ah in barnaamijkan sidaan hol u sheegnay in deegaanada loo dhaadhiciyo marka waxaan hadda qorsheynaynaa inaan sameyno muxuu ahay shir saxaafadeed isugu yeelo saxaafada madax bannaan si aan kala tashanno sidii barnaamijka farrinka sideeda farrin midaysan oo hal mid ah ay ugu bixilahay idaacadaha dowliga aan leenahay idaacadaha madax bannaan cidda ka qayb qaadan marka iyadana war gudi jirna maalmaha soo socda insha allah shirkaas waa qaban karay aadayd u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda faafinta xukuumadda reer shabeelle ee maxamed fulmiye oo igala qayb galaya barnaamijka aqalka r t n hargad wanaagsan farxiya cabdalla muumin jawiga guud ee magaalada jowhar waa sida aan hore kaaga soo sheekay mar labaad hargad wanaagsan ayaan ku